دوميها قبل كابنادر أهنا دوقة مقالدم قدشو مدن يوسف حسين جمعالي مدالي إيتاليها عيدك بوليسك صوماليات جنرال صلب أحمد فرين أيامان تسرس ميا حرونتا دوكسيكا تبابارك عيدك بوليسك صوماليات جنرال كاهي تبابار أوسو حري عطب عصب أوه دفعدي كوباد تان يبربوركي دال كدب كم نقضي عيدن كالالنتا ديغان كي دولو دوسي حمر دوكسيكا جنرال كاهي أيا عيدن كي تبابارك اللوغسو حري كسو بندقين غارديس يسلان شرف أيكم وجونيين maalmihi la soo dhaafay tababarkii ay qaadanayeen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin gudashada waajibaadkii loo igmaday taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda Hoose Xamar gaashaan la sare Maxamed Arabo Cali ayaa ka warbixiyay tababarka maanta loo soo xiray ciidanka cusub ee ka mid noqday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda Hoose Xamar qof walba oo saxay ayaa ka warbixiyay inay ilaaliso bulshada si wanaag badan wadada hadda imaneyso shaqo waxa uu ku faraxsan yahay bulshada sarada oo kale taraafikada ayaa wada faraxa ila qofka baabuurka joojiso qofka waayeel ka dibuso arkaa dibuso hooyada ugaan ka dibuso awada gaar ah ugaan dibuso intaas ayaa la raba ma yaa la raba qofka qof walba ma jeeso oo taas ay la raba soo dhaqan la raba marka hadal baan aanan ku bixayay waxaan rabaa in ka bulsho Soomaaliyeed aamaan badan ee leeyahay maxaa qali kan way way ina hayna raali way kana maxaa jira qofka oo abaari saana macnaheedu waxa qofka ay saamayn jirta magaca saabtan waxa la yiraahdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed mudane general Sulub Ahmed Fariin ayaa dardaaran iyo bugaadin u jeediyay cutubka cusub ee ka mid noqday ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda Hoose Xamar isagoo tilmaamay in looga baahan yahay ilaalinta nidaamka caasimadda iyo horumarinta magaalada Muqdisho askari ilaalada deegaanka oo shaqo ku jira oo soo qabtay nin shabaab askari ilaalada deegaanka ku jira oo darooga soo qabtay oo shaqadiisii ku jira oo darooga soo qabtay askari ilaalada deegaanka ku jira oo anshaxuma qof anshaxuma anshaxumadiisa maareeyay deegaanka ku sameeyay soo qabtay askari ilaalada deegaanka kamida oo shaqadiisii ku jira oo xub keenay oo yiri halkaas cadawga ku jira ee hala soo qabto markaas waxaad iska maydheen ama aad iska tirteen hantii hadda ragii idinka idinka horeeyay u yaalay magaalada oo u jirtay ahayd in ay ka shaqeeyaan kaliya dana gaara marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale waxa uu tilmaamay in ay dib u soo celin doonaan tayada iyo heebadii uu lahaa ciidanka ilaalinta deegaanka ee Municipio oo burburkii dalkii dib ay maanta ka mid noqdeen dufcadii koobaad ee ka mid noqonaya ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda Hoose Xamar ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ciidanka booliska weligiisba wada shaqeynaya ka dhaxay jirtay waa wadajir iyo iskaashi ayayna ku shaqeyn jireen waxaa maanta noor yaalla howl baaxad weyn oo u baahan inaan iska kaashanno waxna aan ku qabanno SDDs ay aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne كتشد عداوه عداوه أنت سأبا أن إنا نفتر كذا إنا ندب في النو وأنا سوكا عشان عدوه تلي أكاديمية دايما فكرنا واجي إذا كان هذا الديغان كاسيكو حوغا مركب من البرس يدوب من الوقراعة يوي أرك أوجيه مركب دوغا حرته وأتشم من ديتك تأمر جيتك تو أركيا laakiin cadawga ma arkaana la yiri arintaas markii dib la isugu laabto ee cadawga hal arko